kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad kusoo dhawaataan warka arabsyunis qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qeybkaa kooxaha cadowga ku ah somalilan oo bilaabay dagaal ka dhanaa mareykanka oo soo degaya saldhigga magaalada barbera xeer ilaalinta oo racfaan ka qaatay xukunkii mas-uuliyiinta loo haystay musuq maasuqa admis oo ku biiray dagaalka lagula soo afjarayo shabaabka ku godoonsan shabeelada dhexe caalamka waxaad ku daawan doontaan qarax ismidaamina oo ka dhacay ankara iyo wararkii ugu dambeeyey qodobadaas oo faahfaasan kusoo dhowaada waxaan ahay safiya maxamed ibraahim warka wuxin kaga imana tv-ga xaruntiisadhexe ee magaalada tanee muqdisho aan ku bilaabe kooxaha kasoo horjeeda horumarka somalilan ayaa bilaabay dagaal dhanka warbaahinta oo ka dhana somalilan kooxahan oo adeegsanaya baraha bulshada iyo dadka iyaga lafidkilka ayaa bilaabay weeraro ay ku muujinayaan inay kasoo horjeedaan in somalilan tallaabo horey ay u qaado kooxahan oo qaarkood ay kamid yihiin kooxda g ee farmaajo uu hogaamiyo ayaa dagaalkan bilaabay markii ay ogaadeen inuu soo dhammaaday heshiiska somalilan kooxahan ayaa sidoo kale eedeymo la xiriira heshiiska mareykanka iyo somalilan u jeedinaya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele iyagoo sheegay in labada madaxweyne ay somalilan kala shaqeeyeen inuu hirgalo heshiiska mareykanka kooxahan oo aanan lahayn awood ay kusoo horjeedsadaan horumarka somalilan ayaa xilligan kuddaalaya inay fidyaan warar been abuura si ay bulshada somalilan u kala dilaan xafiiska xeer ilaalinta qaranka ee guud ayaa raacfaan ka qaatay xukumnadii mas-uuliyiinta dawladeed ee loo haystay musuq <muchas> maasuqa <muchas> kaasi oo dhawaan ay soo saartay maxkamadda gobolka banaadir xeer ilaalinta ayaa shaaciyey inuu si hordhaca u dhamaystiray habraaca racfaan qaadashadiisa ee uu ka qaatay xukunadaasi sidu ku yiri bayaan xeer ilaalinta kasoo baxay maanta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxu racfaan waafaqsan qodobada dastuurka uu ka qaatay racfaanka kana soo baxay maxkamada gobolka banaadir ayaa lagu yiri qoraar xeer ilaalinta kasoo baxay tallaabadan ayaa ka dhigan in xeer ilaalinta aysan ku qancin xukunada maxkamada ka gaartay mas-uuliyiinta dowladeed ee uu horey xafiiska ugu soo eedeeyey xatooyada dadweyne maxkamadda gobolka banaadir ayaa maalmo kahor xubno kala duwan xukunno ku riday ilaa i koo toban sarkaal oo loo heystay musuq maasuq kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey maxkamadeyntooda ay ka socotay magaalada muqdisho ragan oo isugu jira hagaasimayaal madax madaxtooyo iyo shaqaale ayaa ka kala tirsanaa wasaarada maaliyadda wasaarada shaqada bangiga dhexe iyo haay-ada socdaalka gudoomiya saalax dabaan ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday raggan iyadoo qaarkood lagu waayay dambiyo lagu soo eedeeyey masuuliyiinta dib loogu celiyay xoriyadooda ayaa waxaa kamid ah cabdulaahi maxamed cali iyo maxamed cadde mukhtaar oo labaduba ah hagaasimayaal hore oo wasaarada shaqada ah wararka naga soo gaarayee gobolka shabeellada dhexe ayaa sheegaya in ciidamada howlgalka midooda afrika ee kusugan gobolka shabeelada dhexe ay haatan ku biireen dagaalka ka socda aagga deegaanka califool dheere oo dhaca duleedka degmada mahaday halkaasi oo ay muddo ku godeysan yihiin shabaab badan ciidamada admis ayaa lagu soo waramaya inay maanta duqeymo ka bilaabeen halkaasi kuwaas oo ay ku garaacayaan xubna al-shabaab ah oo ku sugan dhulka howdka ah howlgalkan xoogiisa wuxuu ka socdaa jiinka webiga shabeelle gaar ahaan inta udhexaysa deegaanada ciid ciidka iyo cali fool dheere oo kawada tirsan gobolka shabeelada dhexe tallaabadan ay qaadeen ciidamada atimis iyo duqeymaha ay wadaan ayaa timid kadib markii ay todobaadyo badan ciidamada dowlada iyo kuwa dadka deegaanka al-shabaab ay kula dagaalamayeen dhulkaasi oo hawd haddana ay godod waaweyn ka qoteen al-shabaab dulkan oo ah mid aanan la geli karin godod iyo buuro leh ayaa keentay inay gabaadyo ka dhigtaan maleeshiyaadka al-shabaab wuxuuna howlgalka qaatay maalmo badan ujeedka ayaa ah in kor iyo hoos laga weeraro xubnahaasi si meesha looga soo afjaro maadaama inta badan deegaanada kale laga soo saaray kooxda al-shabaab xaalada ayaa haatan ah mid aad u kaacsan mana jiro wax hadalah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo hirshabeele oo ku aadan dhaqdhaqaaqyadaasi shabeelada dhexe ayaa kamid ah meelaha lagu jabiyey kooxda al-shabaab maadaama wejiga koowaad ee howlgalka socdo looga saaray dhul ballaaran oo ku yaalo gobolkaasi si kastaba soomaaliya ayaa waxaa ka socda gulufkii ugu xooganaa oo ka dhana al-shabaab kaasoo isku kaashanayaan dowlada federaalka iyo soomaaliya iyo dadka deegaanka waxaana haatan dagaalka xoogiisa uu ka socda maamulada galmudug iyo hirshabeelle macluumaad iyo faah-faahinda dheeraada ayaa waxaa haatan laga helayaa tiro madaafiica ah oo saaka arootii hore lagu garaacay degmooyin ka tirsan gobolka banaadir kuwaas oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimashee dhaabac hoobiyayaashan ayaa tir ahaan gaarayay ilaa sideed waxayna qaarkood ku dhaceen guryo ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaalo gudaha magaalada muqdisho wararka ayaa sheegaya in mid ka mid ah hoobiyaasha uu ku dhacay guri ku yaala xaafada tarabuush ee degmada wada jir waxaana dhimasho iyo dhaawac ku noqday dad isku qoys ah oo deganaa guryahaasi sida ay noo xaqiijyeen ilo wareedyo deegaanka ah dadka dhintay waxaa kamid ah hooyo xaamilo ahayd oo isbitaal ku geeriyootay waxana sidoo kale dhaawac soo gaaray afar qof oo kale sidoo kale wararka ayaa intaa kusii daraya in madaafiicdan lagasoo tuuray dhanka degmada kaxda ee gobolka banaadir halkaasi oo ay tageen xubno katirsan al-shabaab saraakiisha katirsan laamaha amniga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xubnaha ay fuliyeen weerarkan ay wateen gaari islamarkaana ay hbiyeen hoobiyaalna ay la fureen buur ku taala degmada kaxda kadibna ay sidaasi kusoo duqeeyeen qeybo kamid ah xaafadaha ku yaala magaalada muqdisho waxaa sidoo kale degmadaasi tegay ciidamo booliis ah uu hogaaminayo taliyaha qeybta galbeed gaashaaleh maxamed cabdiqaadir nuur geedi mooshin waxayna ilaa iyo hadda ay howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnaha al-shabaab ay ka wadaan halkaasi qaar ka mid a dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa dhankooda ynoo xaqiijiyay inay arkeen xubnaha al-shabaaba uo saaran buurta kadib na ridaya hub culus taas oo keentay in cabsi xoogan ay dareemaan shacabka oo mar dambe isugu soo baxay bannaanada hore حالا دا يا هادا اهميد دجن من وحفا فاحينا او الا يا عيد مدى بوليس ka horeeyey intaba marar badan kooxda al-shabaab ayaa sidan oo kale hoobiyaal ugu garaacda caasimada waxaana lagu bartilmaameysadaa madaxtooyada iyo xerada xalane si kastaba weerarkan ayaa kusoo aadaya xili maalmihii udambeeyey kooxda qarax ee ay ka fulineysa gobolka banaadir waxaana u dambeeyey weerarkiiismiidaaminta ahaa jimcadii lasoo dhaafay ka dhacay agagaarka madaxtooyada soomaalia gaar ahaan isgoyska sayidka qarax ismiidaamina ayaa ka dhacay meel u dhow xarunta baarlamaanka turkiga ee magaalada ankara kaasi oo ahaa weerar argagixisa oo ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan boliiska sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha laba nin oo weerarka soo qaaday ayuu ku yimid gaari ganacsi abaare sagaalkii iyo soddon daqiiqo waxayna qaadeen weerarka yiri cali cali ayaa sheegay in qofka weerarka soo qaaday uu isku qarxiya faafka hore ee dhismaha wasaaradda midka kalena la fashiliyay qaraxan ayaa dhacay saacado un ka hor intaaanan dib loo furin kulanka baarlamaanka ma cadda cidda ay ahaayeen kooxda weerarka geystay manajer o cid sheegata ilaai hadda weerarkii ugu horeeyay ee warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in rasaas laga maqlayay aaga ciidamada gurmadka deg degaah ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay iyadoo ciidamada booliiska ay xireen dhowr wado oo ku xieran aagaasi halgankeenu waa uu sii socon doonaa ilaa argagixisada ugu dambeysa laga saarayo ayuu cali kusoo qoray bartiisa baraha bulshada waa tiin daawadyaalintaas ayaynu ku soo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen arabsi news tani intaynu ku kulmeyna warkankiisa xiga sidaas iyo ammaano allahma ka mid tahay xoolo dhaqatada soomaalida ee doonaya inay dalyeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho caraf nafaqaleh oo qiimihiisu uu jaban yahay wadanka gudihiisana diyaarkaugu ah hore ugaad walshadda bordheri miilis oo soo saarta daqiiqda iyo carabka xoolaha waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo carafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada soomaalida haddii aad doonayso carafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay hore ugaad boodheri miilis duleedka galbeed ee magaalada hargeysa gaar ahaana deegaanka abaarsa